Abaaro 10kii fiidnimo ee xalay ayaa qarax waxa uu ka dhacay goob ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo lagu magacaabo dugaan dug. Qaraxaan ayaa noociisa lagu sheegay miinada dhulka lagu aaso, waxaana goobta qaraxa ka dhacay ka socday ciyaaro hidaha iyo dhaqanka ah oo ay ciyaarayeen dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar. 25 qof ayaa dhaawac uu ka soo gaaray qaraxa, halka mid ka mid ah dadkii dhaawacyada soo gaarayna uu cisbitaalka ku geeriyooday. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Bay, Cabdifataax Xaashi Gaabo, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay dhaawacyada la soo gaarsiiyey cisbitaalka iyo xaaladooda. Waxaa la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Run ahaantii xalay wixii markay dhaceen, shaqaalaha cisbitaalka iyo gawaarida gurmadka degdega ayaa u gurmaday. Tiradoodana waxay gaarayaan 25 ayay gaarayaan. 25-taas qof waxay isugu jiraan rag iyo dumar iyo caruur ay isugu jireen, inkastoo caruurta ay yihiin 2 gabdhood oo tirada da'doodana ay ka hoosayso da'da 10 jirka. 11 xalay ayaa la kaxay. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo aad u fudud ay ahaayeen kadib markii ay heleen shaqadii loo igmaday shaqaalaha caafimaadka ay ka guteen. Saafis fiican loo qabtay isla xalay ayaa IDP-gii ay ku laabteen. Xalay waxaa isbitaalka ku huday 14, inkastoo waqti dambe uu dhintay mid ka mid ah kuwa dhaawacyada soo gaaray 14 ka mid ahaa oo isbitaalka la seexiyey, kaaso oo marka dhaawaciisa uu ka soo gaaray dhinaca madaxa oo aadna u dhiig baxay. Kaa ayaa geeriyooday xalay isbitaalka marka waag waxaa ugu baryay 13 qofood. Cabdullaahi Nuur Aadan, SAB TV, Baydhabo.